munaasabadan oo lagu taageeray musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre sidoo kale na ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo ay ka soo qayb galeen odayaal, culimowdiin, siyaasiin, waxgarad iyo habeen bulshada kala duwan oo ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taageerada ay u hayaan musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay qadaro sida macnaha weyn aad ugu samaysay xilka labaad ee dalka ugu sarreeya ee kursiga ra'iisul wasaarinimada in haddii Ilaahay qadaro bilo kadib ama maalmo kadib marka xilka 2022 doorashada soo socota ee Soomaaliya aad ku guuleysatid inaad cusba u yeesho ra'iisul wasaarihii madaxtinimadiina aad malab u yeesho malab ka dhigta malab waxaan leenahay mudane madaxweyne maanta waxaad u sharaxan tahay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu guuleeyo dhammaantiina waa in salaamahaya ahlo qeyr qeyre dad qeyreysan ahlo qeyrka madaxweynaha cusub mustaqbalka qeyre higsi iyo horumar isla xisaabtan ninkan ka baranay astaamo badan oo looga daydaa laga barta qeyre saddex sano iyo bar buu joogay geesinimo howlgarnimo waxqabad waa nin aan macnaha aan baqin hajuumna aan yeelin run habeen iyo maalinna noo dhafrahay noona socday ma waxyaabo badan baan xogaashaday meelo badan baan wareysan jiray qeyre run ahaantii waa nin da'yar dalka iyo dadkan dhalinyaro u baahan yihiin inteena dhalinyarada waa mustaqbalka Soomaaliya uu nisugu hayaa marka waxa leeyahay madaxweynaha dhaarta uu u dhiman tahay qeyre soo dhawow ayaa leenahay maadaama aan qeyreysanahay higsi iyo horumar saxal qeyre marka waxaan u leenahay runtii waa nin dhalinyaro ah waa ra'iisul wasaarihii ugu dhalinyarsanaa ee soo maray dawladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa oo saddex sano iyo bar soo talinayay qeyre waa nin dhalinyaro ah ahna ma taqaanaa nin soo shaqeeyay sharaf badan iyo qiimo badan dalka ku leh magacna ku leh marka waxaan leenahay waana soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol sida ma taqaanaa quruxda badan oo sharafta badan uma taqaanaa uu soo shaqeeyay iyo sida hadda quruxda badan uu doonahayo kursiga madaxweynenimada dhalinyaradu waxa weyn dhabarta bulshada maadaama la dhabarta bulshada ay yihiinna waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka soo muuqdaan kampaynka si biri ka maalin ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub insha allah inay ka soo muuqdaan qayb dhexaadna ka qaataan kampaynka sida haddaba halkan ay u soo camireen iyagoo aan qaab reeraysan iyo mataqaanaa hebel baadeerta iyo aan ku iman waxaan leenahay waa ku sugaynaa insha allah weliba anigu afka gaal reer gaalka cayood anoo reer gaalka cayood ah oo waxa weeye asaliin gaalka cay ka yimid ninkaasi aad baa u taageersana sababtoo ah meel aan dhagax markaan dabcana banu ku dhalaa cidiyuna si jab jireen buurano roog noo saaro aad oo maasan tahay waa gaalka cayo idil ninka gaalka cayo gaalka cayo meel waxa weeyaan markii liya garoon liya meel xoog dhagax badan laakiin gaalka cayo wuxuu ka hirgeliyay laba garoon caalami ugu dambeyn waxa qadka telefoonka ugu la qayb qaatay munaasabadda una mahadceliyay jaaliyada soo agaasiintay xafladan musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre waxaan rabaan in sheego inaan ka mid ahay musharaxiinta u taaganna xilka madaxweynaha mid ka mid ah sidii aad iiga barateenna u taagan mabda' ku dhisan samata bixinta dalkeenna iyo nimada Soomaaliyeed loogu adeego hufnaan iyo si cadaalad ah dalkeennu waxaan ugu dambeyntii leeyahay waa lahay kulligiin waxaad mudantihiin sharaf iyo karaamo idinka iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kuwa magaaladan jooga iyo kuwa meelaha kale jooga oo kulligood ii muujiya dareen weyn dareenkaas iyo kalsoonida aad igu qabtaan daraaddeed ayaan sii laba jibaari doonaa shaqada hadda aan hayo ilaa aan ka gaarsiinayna dalkan meesha maskaxdiina ay ku aaminayso kulligiin waa maadsantii wadaa